waad u jeedaan inuu masaajidku dumayo walaalayaal waa dumaya, taasi waa shaki la-aan. Marka inta aanu dubin oo dee yacni dhulka u dhicin inaanu dhisno oo isu taagno insha allahu tacaala, ayaan walaalaha muslimiinta aan ka codsanayna. Masaajidkan oo ku yaalla xaafadda Geed Xaabeeyo oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa qarka u saaran inuu dumo kadib markii uu dildilaac fara badani ku yimi gidaarada haya masaajidka. Culimada iyo sidoo kale imaamka masaajidka ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan gurmadka lagu dhisaayo masaajidkani. Masaajidku runtii aad buu dhaawac badan uga muuqtaa. Wuxuu ku yaalla xaafad markaa waxa weeyaan iska danyara, jamac badan oo markaa waxa weeyaan caawiya ma laha. Sidaa darteed markaanu aragnay dhaawacyada iyo baahiyaad ka weyna ka muuqta, waxaanu markaa biidnillaahi tacaala aanu ku tashanay insha allah in walaalaha muslimiinta loo gudbiyo warbaahintii laga duubo biidnillaahi tacaala. Sidaa darteed dilaaca waad u jeedaan halkan uu ka dilaacay. Dilaaca waxaan ka sameeyey ilaa kala koonaha, ilaa kaabada iga dambeysa aniga, intaas wuu is haysata. Siiteedka qiblada xagga loo tukado wuxuu ka soo sameeyey dilaac markaa waxa weeyaan muugta oo weyn oo xagga dhinaca suka. Markaa walaalayaal, qaybta gudaha marka inta aynaan gaarin dabadda waa kanu dilaacaas uu ka sameeyey. Sidii qayb dumitaan inuu dumo oo yacni xaggan buu u socdaa. Markaad gudaha gasho waxaad arkaysaa inuu xaggeena aan hadda taaganaynagu inuu usoo socdo oo ka sameeyey yacni jabitaan uu jabay oo siliiga, qaybta siliiga iyo qaybta qorigaba ay jaban yihiin. Sidaanu ujeedaanba waxaynu ku guda jiray dabadii baynu hadda kasoo xoroonay. Gudaha ayaynu soo aadnay, aynu soo galay iminka sidaynu gudahana u xaqiijino dhaawaca ka muuqta dabadda. Waad ujeedaa halkan buu kasoo bilaabay koonahan shishe, koonahan koonihiisa kale ayuu joogaa. Waad aragtaa inuu halkan diri ku leeyahay masaajidku oo gidaarkan iminka ka dambeeya, inaga inaga dambeeya iyo kan inaan isku midayna uu kani diri leeyahay. Waad ujeedaa saliigiisii inuu markaa daroor iyo biyihi ka imanayo. Amar xaasin waxaanu ka kusoo gabagabaynaya walaalaha muslimiinta meel kasta adduunka dacaladeeda iyo daafahooda ka joogaan, in guriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu dayacmo, guryaheennuna ay aada markaa u fiicnaadaan, aada baa looga fiican yahay. Waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa isu taagno. Kuraasi ma laha, miisas ma laha, waa darooraya, waa dumaya. Daryahan u dambeysa habeen kasta waxay la ii sheegayaa ama inanka hadda imaamka ka iyo markii aan dadka mas-uulka ka wareystay inuu saqarayo oo saqaritaan uu jiro uu qac leeyahay, yacni siduu qaybta dubitaanka. Waxaan markaa insha allahu tacaala ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa meeshay joogaanba inay masaajidka qof kasta wixii taalkiisa insha allahu tacaala uu kusoo darsado. Imaamkii masaajidkan ahay oo inankii imaamkii masaajidkan ahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala ay dumaya qabyada badan ka muuqatay dayacaadaha badan ka muuqdaan inay soo caawiyaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala karaankooda. Qof waliba wuxuu karo maaragta uu ku caawin karo masaajidka aanu ahaa karan, maadaama uu dumayo uu meel xusii socdo muddo badanna uu soo socday. Looxan iyo sidoo kale jaajuurkan isu saarani waa malcaamada ay ardayda deegaanka qur-aanka loogu dhigo. Ma haystaan guri malcaamad u ah oo ardayda qur-aanka loogu dhigo. Looxan iyo jaajuurkan isu saaran ayaa loogu dhigaa. Ummadda muslimiinta ay khayrka jecel, waxaan ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa masaajidkan oo hadda dumaya, iyo sidoo kale sidii malcaamad loogu dhisi lahaa ardayda deegaanka. Haddaba daawada wixii aad awooddo ee aad kaga qayb qaadan karto gurmadka dib loogu dhisaayo masaajidkan waxaad ku soo diri doontaa teleefoonada xagga hoose kaaga muuqda.